كوبا عرب وناكسن إذا هان تيم با إخيار تهودا نقال حديدا ومركل أي برامج كان فاقدا دوراركا قضا بضا دوراركا ناكم أغلي دون تان وحاكم إذا دولة دائرة تريا يا قادي تلابا آد وحلوسو قبيا حنبل وعن قابا يدلق إيتوبيا هيا دا دولستا رايدكا دولة دائرة تريا يا دعوود آد وينه كبد بيسي قودة حامبا هيدا دولستا رايد كيدالكا إيتوبيا إيتوبيا يا لوها إستا 3.5 مليون دولار إسي أولا شيغاية إلا إكاد عدا الشعب إريتريانا أيضا وارينتري أي مركز خلاف وين أي عركة كسي شرير إسي أولا بدا الدلا بورسو ينقار أيال ويرا نفر بقول يو كنتم بورسو أو كجري قلب نعيسة كردونا أي إيتوبيان إيرلين حداي إيتو إريتريان أي شيكتي حداي سيدك دقا إيتوبيا لعكتا سي 3.5 مليون كاو بيعن ويدو إنا إريتريا إيقادي دو تو تلابا كلا وقبيا هان باي حق شعب كده ورادي نيسو سيدو كلا دقا لحلاقا أي أوليكا سعوريا إنتا ودا حاي سادي سببا يبهر دا أيضو هالكا سي لغا مغلايو هوبكا آت كو وعلو سيس ويدار سريجار ملتريقا إيتوبيا يا عيدا فانا يقبي هام بالو بربر دقلا يهي فانا يا شكتي قوران أفرج جهاينا يدقال هذا حوق وضو كسو عريانا لما انا يقروا وين كقادا يدقال نهر لنا عيدا مضادو قدها وقرانا دقال كرو مريو ماشي وقوعو سلايدا ايضا يدول ماسين تهدي سوا وكسو انا يقبي هام بكشيغا وحا يتوبيا كسو عريا iru yahay mid aan loo dul qaadan karin gabi ahaan u baahan in la fargeliyo xaaladda colaadada ka taagan dalka Ethiopia Ethiopia ayaa la kulantay jab weyn ayadoo gabi ahaan ba shirki midowga Afrika ee xaruntiisa ee magaalada Addis Ababa ay madax badan oo qaaradda Afrika ay ku sheegeen in aan la isku aamini karin magaalada Addis Ababa amnina aheyn ku qaban doonin madaxda sheegay inay ka qayb galayeen shirka midowga Afrika ee Addis Ababa kana deeriya amniga dalka Ethiopia ya hormud waxaa ka madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fattah Al-Sisi jeneraalka guud Cabdul Fattah Al-Burhani ee dalka Sudan madaxweynaha dalka Eritrea iyo madax kale oo aad u tiro badan iyadoo gabi ahaanba laga wareejiyay magaalada Addis Ababa inuu shirkaasi ka qabsoomo loona wareejiyay dalka Afrikaas. Sidoo kale deegaanka Soomaalida wali siyaasaddu way cakran tahay marba marka ka dambeysana cirka ay isku sii shareereysaa shacabka deegaanka Soomaalida ayaan moodaa inay isku dayayaan dhawaaqa warbaahinta ka soo yeedhaya iyo xisbiyada mucaaradka inay wax ka barteen iyagoo laga baqayay inay kacdoonna waaweyn ay muujiyaan aynana kaga soo horjeedaan isbeddelka weyn ee ka soconaya Ethiopia ama gabi ahaanba lagaga guurayo barnaamijkii federaalisinka ee xuquuqda qoomiyadaha loona guurayo dowlad dhexe oo awood badan oo shacabka deegaanka Soomaalida aan gabi ahaanba ka gadmi doonin. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirka wadatashiga qarana ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhowaan hekad galay shirkan oo dhowaan hekad galay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale furay Xasan yeeshay waxyaabaha la yaab kara ayaa inay dowladda Soomaaliya ay gabi ahaanba iska indhatirayso waxa dhabta ka jira dalka Soomaaliya iyadoo maamul goboleedyadii ugu awoodda badnaa sida Puntland, Jubbaland, Khartoum iyo kuwa kaleba ay maqan yihiin meesha ay ugu yaraan laba maamul goboleed oo keliya goobta fadhiyaana dowladduna ay ugu magac dartay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo gabi ahaanba dhammaystiri doona waxaa loogu magac daray dimuqraadiyadda. arrintan ayaa loo arkaa gabi ahaanba inay Soomaaliya god weyn ku ridi doonto tallaabooyinka uu Xasan qaadayana inayna ka turjumayna xaaladda dhabta ee dalka Soomaaliya uu ku jiro iyo waaqaca dhabta ee ka jira Soomaaliya iyadoo mooday sharciyadda dowladda inay gabi ahaanba ay tahay mid ay gacmaha ku qaadatay dowladda federaalka. qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gori. Gori oo soo dhowow waxaan tagaynaa Addis Ababa
يا أنت عصر يا يا أذوان إثيوبيا يا إريتريا خلاف كوين كده احتاجن هيدا دولست الرئيس كا الضلك إريتريا يا كنا واغذي 3.5 مليون دولار إلا جربوا هيدا دولست الضلك إثيوبيا من إثيوبيا إيرلاين لا يقانو إريتريا وهاي شغلتي أفر بقول كونتم بورسو أو كوكالجان قلب كالدوان أما أجاب كالدوان وضد إريتريا أنا استعماليا أنا ديارتها إثيوبيا أي حدا الآن لعقتها كجرت أما لو قياسي أفرت بقول يا كونتم كبورسي أجابتها كجرتي أي أنا شغلي إن أي جاريا لعقهان مركي لقيمي وغيران 3.5 مليون دولار أريتها سي ويضدكو أي وفد عليان إلي إريتريا أي وضدان دانسي oo aha ee gabi ahaanba wada ay talaabo ku qaaday ku dhaaday Ethiopia ayaa nagu soo xadgudbay weelmeena ka jawaabin Ethiopian Airlines waxaan ogaaday bishii 9aad in laga joojiyay gabi ahaanba inay hawada ee Eritrea ay simaasho airport ay ka degdeg iska daayay marka gooryo arintan maxay ku la muuqataan ee sida horta aan isku luqad ma leh agaab aanu ma garanay laakiin alaab ayaan waaqaan haye ma isaa fahantaba oo isaa fahantaan oo ugu sheegay marka ee borsooyinka waxa la sheegay alaab fara badan ay ku jirtay ee alaabtaas maxaa ka mid ah lama yaqaan marka ee dawladda ee Eritrea haddii kor wuxuu joojisay diyaaradaha diblomaatiga waxaana ku eedeysay inay boorsooyinka xadaan boorsooyinka inay mar walba ay xadaan ee shirkad ay la tagto ilaa 10 boorso dhowr 10 boorso 20 boorso in marna lagu qabtay marna la markaas ay la tageen marka haddii wax leeyeen wixii markii la tirkoobo shacabka la diwaangeliyay waxaa la helay in lacag 3.8 million ka badan inay maqan tahay oo markii la soo diray alaabti meesh ku jirtay iyo wixii qarashaad gaashay waxay noqotay in lacagtu intaas ay gaareyso marka Ethiopia ma bixin kartaa lacag inta slide ala Sweden-ya waa maya Ethiopia 3.5 million iska dhaaf 1 million hadaan bixin karto in mana awoodo inay dhaqaalahaas ay bixiso marka Abiy Ahmed in ceebaha uu soo jiiday dalka Ethiopia kamid tahay haye dagaalada uu galiyay oo meesha aragti gaaray xasuuq bin aadamimo lacag malaayiin doolar oo 14 million oo doolar had kor oo ka dhacay dad masaakiin lagu tala galay oo asagu laqay oo si kalwaad agsaday maxaa la yiraahdaa dagaaladii ee Tigreega kiya amxaarada dhibaatada hadda Soomaali dowlad deegaanka ku hayo in maxaa lacagta isla dhacay ee shirkadda Ethiopia Airlines soo jiiday musabbiix shiska la galay dhamaan dhamarkii la firi Abiy Ahmed wuxuu galay ceebta ugu weynayd abad ee nin mas'uul ah ee dalka Ethiopia mas'uul ka noqdo oo galo galay waxa ka horreeyay madax badan minisa kamid aha xilmarin disaaleena kamid aha in maxaa la yiraahdaa ninkii la magistir xilmarin kamid aha ilaa boqor najaashi waqtigiisi ayaa la isbedelay jiray oo maxaa la yiraahdaa meelo waqtigiisa la isbedelay jiray oo xukun galay ma dhicin ceebta haddii Ethiopia ninkan uu soo jiido kala wili meesha dhicin marka Ethiopian Airlines lacagta lagu heesto waa lacag faxshar ku ah adduunka inay kasoo xirmi doonto oo ay dulmadeeda la joojin doono ana aniga aaminsanahay Abiy Ahmed dhaqaale ma isku bixiyo ma haysaas leeyahay ee gooryo salaama dhig karo Eritrea waxay ku dhawaaqday in Ethiopian Airlines ay waxdo inuu adduunka hadhow weyn u fiiriyo maadaama ee shaqaale badan oo wax agaab ay ka dhunto ay jiraan oo inta badan aan soo bixin oo banaanka aan imanin hadda laga bilaabo soo badhici karta dawlad kasta inay eegto rakaabkeeda dhibaato ka soo gaadhay inay diwaangeliso Ethiopian Airlines ay noqoto meel aan la isku halin karin gabeenaya wada ka baxdo ha waa sax de waa laga amin baxa waxa way adduunka aada waa run Mareykanka Yurub galbeer ee Afrika dhan meesha rabto ay aada dulmad ku tagta laakiin awl waxa laga shaqsanaa diyaaradan cilado badan lagu arkay oo diyaarad badan oo Ethiopia Airlines ay dhaceen gudaha dalka Ethiopia meelo kale ay ku dhaceen aan waxa kale jirto in hadda laga aamin baxay mar hadii dawladdan ay kugu soo eedeysay in Ethiopia Airlines diyaaradaha ay dhamcinaha boorsooyinka dhacan waxa laga boorsooyinka adduunka in la waayay hadkor tii marka waa dabagalkaas oo lagu sameyn doonaa in ceebtaasna waa ceeb taabanaysa shirkadda Ethiopia Airlines sababtoo sumcada ka dhimanaysa sumcada shirkadda ka dhimatana waa ceeb weyn oo markaas dalka loo soo jiiday waan marka aanu asla yahay wadan badan in laga joojin doono ama hadalkaas la tixraaci doono waa u badan tahay in la sameeyo doorasho waad maatantahay gooryo sidoo kale dagaal halaaga ayaa ka socoraya inta u dhaxaysa Addis Ababa caasimadda dalka Ethiopia iyo caasimadda deegaanka Ahmarada laamiga weyn ee isku xira deegaanka Ahmarada iyo caasimadda dalka Ethiopia iyo dagaalyahanada faana sheegeen inay ka dagaalamayaan gulo waaweyn ay dagaalka ku hoggaaminayaan dagaalka u dhaxaya dawladda Ethiopia iyo xugaga faana ayaa marba marka ka dambeysay si weyn u sii xogaysanaya iyadoo dagaalku ku fidayo deegaano hor leh xugagan ayaa moodaa inay weli ay guulihii ay soo gaareen iyo magaalooyinka ay soo qabsadeen inay weli ku sii socdaan dawladduna ay iska caabin laadahay inkastoo ay ciidamada cirka ee dalka Ethiopia ay geysanayaan duqeymo khasaare badan dhalinaya ama gabi ahaanba xugagan lagaga hortagayo iyadoo awoodda dawladda ee hadda ku soo hadhay ugu badan ay tahay dhanka duqeymaha oo gabi ahaanba ka dhacaysa gobolka Ahmarada sidoo kale
deegaanka Soomaalida ee xaaladdu aad u xakaran tahay siyaasadda oo xilka isku sii jareereysa iyo shacabka deegaanka Soomaalida mowqifka ay ka qaadanayaan Itoobiya cusub ee la dhisayo umad madow weyn ku jiro waxa wax ka waydinaya saaxiibkay Gooni Gooni oo deegaanka Soomaalida mucaaradka qeyla wadan dowladda deegaanka Soomaalidu wax ajinta fiican oo shacabka deegaanka ka simidaanshada Itoobiya iyo xuquuqdoodii meel ku salaysan ma leeyahay walaalna Itoobiya qorshe waata ciib cusub aan u dhiseeyay baadana oo raay ururo bulshada laga waranayo deegaanka Soomaalida maxa ka muuqda aan qiyaar badan ayuu Abiy Axmed Soomaaliga taasna waxa markaasii wakiil uga cag jar oo asagu doonayo inuu markaasii in xilkiisa iska siyaasto marka in Itoobiya cusub oo la dhisayo waa in wax la isku shaandheeyo waa in dhulka la wada wadaago waa in la yiraahdo Itoobiya oo la yiraahdo in Soomaalida iyo Oromada isku mid meesha rabaan deegi kara meesha rabaan galay kidibna Soomaalida waxa rabaa dhamaan 11 gobolba in Oromo laga dhigo la yiraahdo maray Soomaali aha jireen laakiin hadda way Oromoobay oo tirtirida magaca waa halkaas oo leeyahay magaceena baa la tirtiro in calankiina hala tirtiro in maxa la yiraahdaa in caasimada laga beddelo meesha in la isdhex galo in matalaanta ku yeeshaan Oromo iyo Amxaaro waxyaaba soo dhama waxyaaba lagu soo qolay shacabka dowladda Soomaalida inta faadsanna waa in yar oo markaasii aan diidan aan dhaqamadaasi sababtu waxay tahay dad badan oo dowlad deegaanka degan oo shacab oo diidanay jiro arintan laakiin dadka mas'uuliyiinta ama siyaasiyiinta wax diidan way yarihiin sababtu Itoobiya waxa umalaya dad la aamini karo Abiy Axmed lama aamini karo Oromo lama aamini karo oo ANLF iyo dad yar oo wax garada ayaa arinta qiyaanada Abiy Axmed fahansan ayaguna way sheegeen waxay dhahayn ma ka yeelayno dhaqamadaasi mana socon doonaan Itoobiya ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ma maamusho shaqana kuma lahan maamulka hadii soo magacaawday arrimaha hoos ka jiro iyo caasimad la bedelayo calanka la bedelayo midna ma jirto taas haday sameeyaan waxay noqonaysaa dagaal in loo kala tagi doono jabhada oo lufneyna doorka gali doono dagaal ay bilaabi doonto sheegtay marka waxaan leeyahay cagjar wuxuu hoosaasinayaa iska daayo hadda xaaladu banaanka taalaa in odayaashan la qasbayo oo leeyahay idinkuna wax saxiixa ayaguna halis ku jiraan marka dowlad deegaanka waa dhul dowlad deegaanka Soomaaliyeedan yiraahda ma fahanti marka maadaama la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaaliyeed waa in magacaas la ilaaliyo sharafta Soomaalinimada in la ilaaliyo jiritaanka Soomaalinimada in la ilaaliyo ayaa la doonayaa ma ahayn in maxalla abi iyo dulmigiisa loo soo shirqoolo la yiraahdo dhulka la isleeyahay wax walba la isleeyahay waa la isla qaadanaya taas suuragal ma ahayn dadka shacabkuna ka dhibiyaana dhila waa maasantahay goodow deegaanka Soomaalidu dalkan Itoobiya waqti ay TB la soo gashay 1991-kii ayay Tigraygu iyadoo deegaanka Soomaali ay jamacado badan ka dhaqaaqaan dagaal ugu jiray si loo xoroobi lahaa xuquuqna aan Itoobiya lagu lahayn ayay Tigraygu waxay dhahay federalism baa la dhisi dowlad gaar ah samaysan dhaqaale iyo miisaaniyad baa yeelanaysaan dalka Itoobiya saa kaga mid ahaanshaan haddii intii la yiri deegaanka Soomaali lagu sasabay laga laabto deegaanku Soomaali karo dagaalku dib ugu laabanayaa hadda waa sababta aan leeyahay hadda federaal ku waalisi may oran qolol badan ayaa asmaan mish hadda oromada maaragtay inkasta kala qabsiin laba qayb kala jabeeyna mucaarad iyo muhaafid ee leeyna hadana ee gobolka oromada lagu maxad gudbi karo kan cafarta sidoo kale kan tigray haba sheegi lagama tagi karo aan amxaarad sidoo kale marka qol walba gobolkeeda ayda maamulato maxaa soomaalida daba dhiga Abiy Axmed soomaalida wuxuu ka arkay jilaac dhanka badda u dhukaya ha dhanka badda u dhawaanaya soomaalida wuxuu doonaa inuu ka saaro dhulka shidaal kale ee dowlad deegaanka Soomaaliya inuu ka saaro leeyahay goday taga xuduudka taga qorxii halkaas aad meel uu xor waa inuu soomaalida soo u wado inuu gudaha Soomaaliya ku shubo taasna waa khiyaanad aad u weyn in soomaalida xal dhulkan ayaga iska leh fac ka fac ay u leeyihiin oo soo dagaalameen 4 sano oo halgamayeen ilaa haddana halkinkii uu aanan la iloobin oo sidiisii loo sii wadaa sababtu waxa waa in magaca Soomaalida la tiraayo wax suuragal ma aha Soomaaliya dhulkeeda ayda inay ka xorowdo Itoobiya oo ayda isku tashato xataa haddii ay rabto waddan ha noqoto Soomaaliya kale ha noqoto labaad oo soo baxda ha noqoto deerate waa inay umun go'aan gaaraan laakiin abi iyo dulmigiisa ay ka soo baxaan dhilaa waa maadsantahay gooni oo qodobkeenna ugu dambeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu furay shirka madasha ayuu furay wadatashiga qaran ee loogu magacdaray dhammaystirka dimuqraadiyadda muqaalka sa ku arkaynay madax badan baa maqan axmedoa maqan butlara maqan khatuba maqan inkastoo khatuba ay tahay maamulka meel gaaraha solama dhihi karo xasan xura waxba baynu iska meel marsa cidna ugu joojin horta meeshan waxaa ka socoto ila mareyso wax lailaa ka socdo maamul goboleedyada dantooda ni walba fiirinaa madaxweynahan dad soo fiirinaa marka qolo walba qolada kale ku maqan tahay inta la isku maqan yahayna soomaali looma danaynayo inta ni walba isagu danaysanayo soomaali looma danaynayo waxaan dareemayaa marka in la isqiyaano ni walba shabaqa inuu ku dhaco ka cararay hadda saddex maamul goboleeda meesha joogta iyo gobolka banaadir waxayna ay diiday ay ogol yihiin ayagu halka sanad in loogu daro iska sii joogaan ku qanacsan yihiin cod qofii doorashada dir rabo hal aado laakiin sanadkaas loogu daraa ayaga fiirinaya laakiin axmed madoobe wuxuu rabaa shan sano isagoo heli karo inuu sanad qaato diidayaan hadhowna maxaa 50-50 noqonaysaa
قفز عدد دليل هذا الرداد كلام قاسم كرام لكن برلمان ملك كجرو كوبان والليحدة لما تدوات الأحمد وين توقف بدي كرا وراي دورة هديك قال نين سؤال لابنا يمجرو في دورنا أرد كدورنا قام تاج ولي وان مال نلوج لحنا كدورنا مرك أسوق تدوات كسمش كوي سكر قف عدد اللي جار ضد اللي بضيء أو ضد شعب كمال كرا وبتان ومحلا ما دام نقص تحت مثلا أي سؤال كان إلا بدل دول أقولي أوكي مرك سياسة واسكو خرطور وحوى سياسة ولا سكو متحابية مرك حاسش إنه حسلي هاي لبجر ورات خصوصا كشيء دور شد بنا مرك نقف عدد ما كره لسا أو كم على راسه مرك النور بنك كلا ومد دنينا هاي دنتي سيسد خصوصا بحلا ودنينا تاسنا سمال لما دعوري من سا نقف عدد سمال اللي جروا في عن هاي لكن ما من قاليد مية ليان حاسس شيء إنه مية ليو إنه مركز قفي عد أن الخبرين أو دقات دورشة بالغولة مركز لوضع غلبة زجيت كده مرة قدم بيوغان دون نشر. إيجاري وصل أكلة دولة يتوب عيب وين يا فتح يا دول هو جنيسة شركة مدوة أفريقيا ولا ربي إنه أتسوى كده يا ملح بدر قارات أفريقيا جديدا كدي شركة ولا جو رجيا لي سو يتوب يا فتح وين أردت أسمع. وصح فتح وين كنت هاي إن ضل كلا لو رجيا أيوة حرمت مدوة أفريقيا كنت على مقالة سو صابتو حتى ولا جاء من بحي إن مدح يعني سومالي على قلبه تيجي هتقرا حسنا إنه أفتح أساس وديدي إن كيس السودان أفتح البرهان وديدي إن اللي ترى هذا الشيء ميجرا إن وضع ماذا أفريقيا لما تضم أقوله إن إثيوبيا أي مركز لا تقول واحد لو جديد على سومالي حتى هذا وضع واحد يا واحد أنت أصور وضع إثيوبيا إثيوبيا وعلى أيضا نقلته نقول الحمد لله هل جو رجع حرون تميدوا أفريقيا هن لو رجع أفريقيا استي ماله كل هذا لو تلاقي لي ومركز شركة لو قمني سببته ماله بدون لك صار رجع تو أفريقيا استي كميتها نقول الحمد لله مركز مرة لو صار رجع هتكرر شيء قدرت مركز وريك تو ما وضع بمرة لقي يا إن حرون تميدوا أفريقيا إثيوبيا مدرية بتالي إثيوبيا مدرية بتالي لكن هذا وين كذا بيه ما دام مركز أرمه وشها لو قمني يحق أمني هذا وين كذا بيه لو ما قمن دونه فشل إنه قط أبي عندي دواعي كعين ولا قعر دونه إثيوبيا أدي أبو مسيا هيقولي دا وضيع لي دم كرة واد ما هتسنتي برامج كسي شهر قريه مال فوق نجارسيا قبل يا هم برامج كان إنت يا كوسو قبل قبلين إنت برامج كان برامج لما دا بقول بدونه سدى ينو بتقولي